madaxweynaha Soomaaliland oo ka qayb galay aaska agaasimaha wasaaradda gaashaandhig oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdullaahi Rashiid. Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland marxuun Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mas-uuliyiinta asxaabta xisbiyada qaranka, qaar ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan, abwaano, salaadeen xildhibaano iyo qaar ka mid ah shacabiga Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn tacsi tiiraanyo lagu diray ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkani Cabdikariin Xaashi Cilmi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland oo aaskani ka soo qayb galay ayaa Ilaahay marxuumkani uga baryay inuu jaradii firdowse ka waraabiyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: wuxuu ahaa iminka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga muddo ilaa 80 sano, nin aad iyo aad u afgaaban oo aad binaadamka ammaan helo, ahludiina qof ka cawda malaha 50 sano, ninkaa lama arag oo isqabsadeen ama isdilayeenba, nin Ilaahay asluubi akhlaaqsiyey buu ahaa. Dhammaanteena waxaan nahay addoomo Ilaahay, waxaynu nahay dad ku xukuman geeri, waynu wada dhimanaynaa. Rasuulkeennii suubanaa ee inoogu fadliga badnaa baa dhintay, oo Ilaahay yidhi innaka mayitun wa innahu mayituun, adna waad dhimanaysaa. Isagoo nool baa Ilaahay ku yidhi, kuwa kalena waa dhimanayaane, kuu goodeeyey eele wuu inaga dhiman doonaa. Qofba maalin bay u imanaysaa, iyo sabab iyo saacad. Shakhsiyad ifkiisiina u shaqaysay, aakhiradiisiina u sii camal falay buu ahaa. Ilaahay baa intaba ka jazaay siinaya. Waxaan halkan taasi uga diraynaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga marxuum Cabdikariin Xaashi Cilmi, oo runtii ahaa nin qarankan qiimo badan ku leh, maraxaahil badan, iyo maray Soomaaliland meel adag maraysayna naftiisa u huray. waxaan leenahay Allaha u naxariisto qoyskii, qaraabadii, shaqaalay wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland, Ilaahay samir iyo iman ka siiyo. Waxaa iguna aaskani qaran ee loo sameeyey marxuun Cabdikariin Xaashi Cilmi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland: nin afkaaban oo dadku ixtiraamaan, oo hurudiina, oo raxiima, oo aada loo qadariyo, oo sharaf badan buu ahaa Cabdikariin. Allaha u naxariistee, marxuumkani maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Cabdikariin Xaashi Cilmi ayaa ahaa shaqsi taariikh dheer ka soo galay qaranimada Soomaaliland, sidoo kalena ka soo shaqeeyey meelo kala duwan. Iminkana ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi, Riyaash Telefishinka Caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.